barakhad jaamac batoon afayeenka guud ee xisbiga mucaaridka ay wadani ayaa gudida ka hortaga caabuqa coronavirus ee heer qaran ee Soomaaliland ugu baaqay inay bulshada Soomaaliland u soo cadeeyaan halkii ay ku baxday lacagtii loo qoondeeyay ka hortaga cudurkaasi sidoo kalena waxa uu ka hadlay xaalad ambalaas la'aaneed oo ka jirta isbitaalka guud ee magaalada Burco waxaana uu hambalyeeyay muwaadiniin ka qayb qaatay arrintaasi sidoo kalena waxa uu fariin u diray waalidiinta kala duwan ee Soomaaliland waxaana uu ugu baaqay inaanay xilliyada ciidda caruurtooda u soo saarin suuqyada saameynta uu cudurka coronavirus ku yeeshay guud ahaan badunida awgeed guddida maalinta madaxweynuhu magacaabay ilaa yoomul hada waxaa maragma doona hawshii loo igmaday sidii la doonayay wuxuu uga qabtaa inaan totally aan waxba ugu qaban madaxweynuhu wuxuu sheegay in $3 million oo dollar qasnada guddida lagu shubay guddida waxaanu jecelnahay inaan weydiino $3 million ee dollar halkay martay waxaad ku isticmaasheen gobollada ay gashay inaad bulshada u biyaamisaan waxaanu kala guddida weydiinaynaa deeqo badan oo dunida dalalkeeda inooga yimid oo ahaa qalabka lagaga hortagayo COVID-19 meeshay martay inaad bulshada u biyaamisaan waxaan kaloo jecelnahay guddida inaan weydiino shirkadda World Remit $1,400,000 ee ku deeqday qalabkaas ahaa halkaad mariseen bulshada gaadhay mise bakhaaraha la dhigtay waxaanu jecelnahay inaan guddida weydiino dhaqaalihii ay ku yabooheen shirkaduhu halkeedkeysa waxaa muhiima guddi qaran baa tihiin wixiinu inay noqdaan wax transparentna oo accountability waxaa muhiima maadaama xaaladda dunida aada la socotaan dalkeennana aada la sheegay in xanuunkii uu sii kordhayo inaad wacyigelin joogto ah bulshada la wadaagtaan daily update in laydinka helo waxa la yidhaa oo maalin kasta xanuunku bartu marayo iyo sbartu galay inaad bulshada u sheegtaan waxaanu jecelnahay inaad ka jawaabtaan cusbitaalkii lagu deeqay ee muwaadinka Soomaaliland uu ku deeqay abaarso halkee aad geliseen sababta idinku cusbitaalka intaa lag laydu ku deeqay cusbitaalka magaalada Hargeysa oo 1913 maxmiyadda Ingiriisku ay dhistay oo Hargeysa markay ku noolaayeen 7,500 qof maantana 1 million iyo badh qofi ay ku nool yihiin oo culayska bulshada cusbitaalku la ciirciirayo sababta aad loola tagayo dadka looga shakisay xanuunkan intaasoo beeshan ah iyo intaasoo barxadda cusbitaalkana la og yahay iyo baylahda muuqata maxay tahay dhiilada ka imanaysa cusbitaalka magaalada Hargeysa dhagxumay qaranka ku tahay dhaliilna kuma laha shaqaalaha ka adeega umaydaan siin toobar umaydaan siin qalab umaydaan siin wacyigelin loogumana talagelin ee cusbitaal gaar ah laydi afka fulinta anigoo ku hadlaya afka hoggaanka anoo ku hadlaya afka golaha dhexe laamaha dibadda iyo dalkaba muwaadiniinta Soomaaliland ee u istaagtay inay badbaadiyaan bulshadooda kow uu ka yahay mulkiilaha World Remit oo qalabka 1,400,000 ee kala duwan ku soo deeqay waxaan jeclahay inaan bogaadiyo shirkadaha waaweyn ee Telisom iyo Samtel ama Dabshid Group oo qayb mugi miisaanna ka qaatay wacyigelinta bulshadan dhaqaalaha ku bixiyay waxaan jeclahay inaan bogaadiyo oo aan hambalyeeyo ganacsatada qaadlayaasha dalka oo turaale iyo la xijeelo muujiyay oo dalkii ka joojiyay jaadka waxaan jeclahay inaan ku yiraahdo ilaahay wax ka khayr qabahayda siiya dalka iyo dadkaba sida uga joojiyay jaadka waxaan jeclahay ahaa cusbitaalka magaalada Burco oo gobolkii halganka oo gobolkii taariikhda oo gobolkii hoggaaminta oo gobolkii suugaanta oo gobolkii lagaga dhawaaqay qaranimada Soomaaliland iyo jiritaankeeda 30 sano kadib in la yiraahdo cusbitaalkeediiba bila gaari ambalaasa wa ayaan darro iyo arrin xumo ay xukuumadda ku miyey dalka ay naxariisay runtiina dhiilo iyo dhagxumay qaranimadeena ku tahay waxaan doonayaa inaan hambalyeeyo dadka ka jawaabay baylahda iyo haysata bulshada Burco ee caafimaadkooda ku tacaluqaysa oo ugu horeeyaan Cali Gadle Group Companies oo ku xiga Dahabshiil Group Companies oo ku xiga hablaha reer UK ee gobolka Togdheer ka soo jeeda iyo Dhin Muxsina oo Caraba oo ku baaqay inay bixin doonaan gawaadhidaas ugu dambeyn waxaan ugu baaqayaa waalidiinta waalidow
عروتها مالنتها عيدا مال ما عيد وسوق لي نربى لويبيا والد كوه حلنا عروت السوق ده حقينينا يدوك عبر كوه ده قال وسوق يبيه لأنه حالته صدق وحرم معها كلمة ده سوى فرنت حسبه وحنو جو باقي الحكومة ده جرام ده كبدل لقول عيارة حركة سر كفرة إن سوق ده لورا وبرتها جرعسها أي وكسر علماء ما عيد والسوق ده شام خلا قصار وطلع ده حسبه جيدا حرير كوسار تلفزيون كيستار هرجيسا.